Sanadku waa 452, boqortooyadii Roomaanku waxay ku dhowdahay inay burburto. Ciidamo la dhaho Hunuud waxay si xooggan u weerareen waqooyiga Talyaaniga. Magaalooyin badan si xad dhaaf ah loo burburiyay, taasoo khasabtay in dadku cararaan. Waxay u jeesteen tog xeebta ku dhow, ayagoo gabaad ka dhiganaya jasiiradooyin yaryar. Go'aan aan la dafiri karin ayaa naftoodii badbaadiyay. Inkastoo ay la kulmeen caqabado badan, bulshadan waxay dhiseen mid ka mid ah mucjisooyinkii injineernimada ee dunida soo mara, Venice. Iyadoon lahayn wadooyin, dhul fidsan ama biyo nadiif ah, dadka Venice waxay ka dhigeen magaaladii ugu qaniisneed xilligii ay jirtay. Qaab dhismeed gaar ah oo ay ka koobneed ayaa u suurtageliyay oo ahaa marin-biyoodyo iyo buundooyin isku xira boqolaal jasiiradood, taasoo ka dhigtay xaruntii ganacsiga caalamka ee waqtigaas. Waxaan fiidiyowgan kugu tusayaa sidii ay u awoodeen in dhisaan caasimad dul sabaysa biyaha korkooda, iyo injineernimadii qarnigii dhexe, iyo sidii ugu suurtagashay inay noqdaan quwad caalami ah. Markii qaxootigii ugu horeeyay yimaadeen si ay nolol cusub ugu bilaabaan jasiiradda, waxay la kulmeen jasiirado yaryar oo intooda badan leh carro jilicsan, xitaa aan awoodin inay celiyaan miisaanka qof. Si ay u abuuraan aas-aas adag, waxay geedo waaweyn ka soo gureen kaymaha Croatia kadib oo u qoday 5 mitir si ay u gaaraan lakabka hoose ee jasiiradda oo ka samaysnaa ciid adag. Markii tiirarkii si fiican loogu aasay dhulka, qaybtoodii dhulka ka soo jeeday waa la jaray, taasoo ka goynaysa hawada. Xitaa maanta, inta badan tiirarkii waagaa la geliyay halkaas weli waxay awoodaan inay hayaan miisaankii caasimadda. Markii aas-aaska si sax loo dhisay, dhismayaal badan ayaa la bilaabay in laga dul dhiso. Dadkii Venice waxay bilaabeen inay isticmaalaan alwaax, taasoo markii dambe keentay inay guryuhu gubtaan. Kadibna waxay bilaabeen inay adeegsadaan dhagax ka samaysan dhoobo khaas ah si dhismayaashu u noqdaan kuwo fudud. Sida ugu macquulsan waxay ahayd inay ahaadaan keliya 3 dabaq. Waxay isticmaaleen xabag adag oo la dhaho leem, halkii ay ka isticmaali lahaayeen shamiit. Wuxuu ahaa mid dabacsan oo u oggolaanaya in dhismuhu uu xoogaa dhaqaaqo. Derbiyada gudaha ayaa lagu dhisay qaab isku xiran, derbiyada dibadda xiga kuwa leh daaqado waaweyn iyo naqshad dhagax ka samaysan oo qurux. Qaab dhismeedkan cusub waxayna si dhaqso ah u dhiseen jasiirado badan oo ku hareereysnaa, laakiin ugu dambeyn jasiiraduhu way isku soo dhawaadeen ilaa ay gaareen biyo qof ka gudbi karo asigoonan ku dhiman. Tallaabada xigta waa in ay jasiiraduhu isku xirmaan si ay u sameeyaan sidii dhul caadi ah. Si kastaba ha ahaatee, 500 sano ugu horeysay maysan jirin wax buundooyin ah. Dadku waxay adeegsan jireen si ay u kala gudbaan doonyo. Laakiin markii dadkii deganaa ay kordheen iyo ganacsigii uu ballaadhay, waxaa loo baahnaa hab fudud oo laisku kala gudbi karo jasiiradaha si loo gaaro Royalt oo ahayd jasiiradii dhexda ku tiilay ee markii dambena noqon doonta xarunta dhaqaalaha ee Venice. Sidaa darteed, Don Venice oo ahaa ninkii jasiiradda maamulayay, wuxuu ku dhawaaqay in la sii doono abaalmarin injineer walba ee keena naqshadda ugu wanaagsan sidii buundo loogu dhisi lahaa halkaa. Waxaana la bilaabay in abaalmarintan derbiyada lagu dhajiyo. Dibna halkii waxaa ka bilowday tartan badan. Isku daygii u horeeyay wuxuu ahaa buundo fudud oo la dhigay biyaha dushooda, taasoo isku xirtay labadii qaybood ee ugu waaweynaa Venice waaga, waxayna aad u fududeysay gaaro qaybta kale ee jasiiradda ee la dhaho Royalt oo ahayd suuqii dhexe. Buundada waxaa markii dambe laga dhigay mid alwaax ka samaysan, laakiin way gubatay ka hor intaan ugu dambeyn loo bedelin buundada mid ka samaysan dhagax. Haddaba, si loo dhiso buundadan isku xiraysa labada qaybood ee jasiiraddii Venice ka koobneed, waxaa la soo jaray 12,000 oo geed. Kadibna waxaa loo bedelay tiirar iyo alwaaxyo, kuwaasoo markii dambe lagu aasay labada dhinac ee buundada si hadhow miisaanka buundada ay u celiyaan markii laga dul dhiso. Waxaa cajiib ah ilaa iyo maanta inay buundadan taagan tahay oo ay si caadi ah u shaqeyso, waxaana loo arkayay ilaa iyo haddana ay tahay halbowlihii ugu weynaa bartamaha Venice. Intaas kadib waxaa bilaabatay buundooyin dhagax ka samaysan oo badan in laga sameeyo dhammaan qaybaha kala duwan ee jasiiradda, taasoo Venice ka dhigtay magaalo isku dhafan oo gebi ahaanba ku tiirsan buundooyin halkii ay ahaan lahayd jid caadi ah. Taasi waxay siisay Venice faa'iido gaar ah maadaama kanaaladu ay oggolaanayeen in badeeco si dhaqso ah u kala gudbaan.
Waqtiga la joogo Venice waxay noqotay magaalo ka mid ah kuwii ugu awoodda badnaa marka la eego dhanka dhaqaalaha ee Yurub. Dhammaan ganacsiyada la kala iibsanayo wuxuu mari jiray Venice, waxayna dadka Venice ay heleen dhaqaale aad u weyn. Laakiin ganacsiga oo kordhay awgeed, dadkuna way bateen. Baahida loo qabo biyaha nadiifka ahna waxay noqotay mid xad dhaaf ah. Umuusan jirin ceel ka qodan. Inkastoo Venice ay biyuhu ku hareeraysan yihiin, haddana ma adeegsan karin midna maadaama biyaha badda ay cusbadoodu zaa'id tahay dhanaana yihiin. Ayadoo aan lahayn ilo dabiici ah ama webi, Venice waxay ku tiirsanayd doomo keena biyo ka yimaada dhulka weyn ee Talyaaniga. Laakiin ayadoo ay ku noolaayeen 170,000 oo qof baahida loo qabo in la helo biyo nadiif ah waxay noqotay mid xad dhaaf ah. Laga soo bilowga jasiiradda Venice, waxaa laga dhisay hareeraheeda meelo barxado ah kuwaasoo markii hore ahaa dhul bannaan oo xooluhu ku daaqi jireen. Kadibna waxaa la go'aansaday in barxadda loo isticmaalo ururinta biyaha roobka. Waxay bilaabeen inay qodaan barxadda si ay u dhigaan meel hoose. Kadibna derbiyada waxaa lagu dahaaray dhooqo qaas ahayd si ay uga dhigto derbiga mid waterproof ah si loo kordhiyo keydinta biyaha roobka. Saqafka sare ee guryaha waxay ku rakibeen dhuumo biyaha hagi kara, taasoo biyaha si toos ah ugu shubi jirtay barxadda. Waxaana laga dhisay in ka badan 6,000 oo ceel oo noocaani ah oo ku kala yaal magaalooyinka kala duwan. Mar kale dadkii Venice waxay dhiseen farsamo aad u cajiib ah si ay u badbaadiyaan magaaladooda. Laakiin hal dhibaato weyn ayaa weli taagan: sidii loo xakameyn lahaa wasakhda. Hal abuurkii maareynta qashinka ee Venice. Ilaa iyo hadda dadka waxay ka soo tuuri jireen qashinkooda daaqadaha. Qaar ka mid ah waxay si toos ah ugu dhici jireen kanaalada. Laakiin guryaha aan kanaalada u dhoweyn, qashinkooda sida kaadida, saxarada iyo cuntada quruntay waxay dhammaan aali jireen waddooyinka. Muusan jirin nidaam. Markii la gaaray qarnigii 16aad, reer Venice waxay bilaabeen dhismaha shabakad godad dhulka hoostiisa ah, taasoo ururi jirtay qashinka guryaha oo dhan si loogu shubo kanaalka guud. Markii biyaha badda hoos u dhacaan, qashinka wuxuu ku haray jiray salka hoose, halka dareerayaashu si dabiici ah ay u qulquli jireen. Socodka mowjadaha badda ee imaanaya 2 jeer maalintii waxay bedeleen biyaha wasakhaysan, ayagoo keenaya biyo nadiif ah oo ka yimaaday bad, taasoo markii dambe nadiifin jirtay Venice. Biyaha aad ku cusbaysan waxay u shaqayn jireen sida jeermis dile oo kale, taasoo suurto gelisay in waddooyinka kuwa nadiif ah inta badan. Laakiin waxaa la yaab leh in dhammaan ilbaxnimadii ay injineeradii Venice dhiseen ay weli taagan tahay maanta. Buundooyinkii, kanaaladii iyo dhismayaashii waa xusuus qadiimi ah oo weli taagan.